kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno guddoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdirashiid xaashe cartan oo howlo shaqo u jooga magaalada muqdisho guddoomiye waan kaaga mahadcelinaynaa aqbalitaanka waraysigan aynu kula yeelanayno ugu horeyn kusoo dhawo dalsantayda su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay muqdisho ayaa kusugan tahay kahorna waxaad ka timid dhinaca jabuuti howlo wadahadallo la xiriira nabadda gobolka mudug oo puntland iyo galmudug u dhexeeya ee halkaas uga qayb gasha waxyaabihii ka soo baxay maxaad nagala wadaagi kartaa bismillahi raxmaan raxiim mar labaad sidoo kaleeto waa mahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta dalsan waa run inaan socdaalkan mar dhow aan ka nimid magaalada caasimadda jabuuti dalka jabuuti walaalaha anahay ujeedkan wuxuu ahaa guddi ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka oo labada dhinac ee gobolka mudug ee galmudug ee puntland in loo qabanayay tababar ku saabsanaa nabadeynta iyo wadaxaajoodka iyo waxyaalaha sahli kale in dadku isku soo dhawaadaan marka arrin noocaas ay ahayd wixii ka soo baxna waxay ahayd in dadkii halkaa un qaadnay oo ahaa qeybihii bulshada kala matelayay inay soo kororsadeen aqoon ama kobc garaad loo yeelayo maaragtay oo xagga dhanka fududeynta ah wadaxaajoodada iyo niqaashka bulshooyinka dhexdooda ah oo intii ay yaqiineen dee dabcan dadka soomaalidu dhaqanaha waxay u leeyihiin way wada garanayaan laakiin intii ay haysteen in ka badan oo casri in loogu sii daro ayay ahayd dhinaca galmudug adiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb gelayay dhinaca puntland iyo sidoo kale dadkii idinku helinaya maxay muhiimada u lahayd nabadda gobolka dadkaas ay ka bedeli kareen haddii ay dib ugu soo laabtaan deegaanka muhiimad fara badan bay uleedahay maxaa yeelay tababarka waxaa bixinaya dad khubaraah oo muddo dheer kasoo shaqeynaya nabadeynta iyo wadaxaajoodka iyo xalinta khilaafaadka iyo si wadooyinka loo maro si aad la socotiinna wax kasta waxay leeyihiin procedure iyo maaragtay nidaam loo maro iyo aqoon ku filan oo waayaragnimo adduunyada marar hore ay gaartay ama maaragtay soomaalidiiyo horeba ama dadka maanta jooga aqoonta le ay garan karaan marka xuluulka loo marayo dadku markuu ka shaqeynayo nabad uu bulsho maaragtay turxaan bixinaya ama dhibaatooyin ka jira uu xalinayo waa inuu garanaya tabta uu u marayo iyo waddada ugu sahlan mar kasta khilaaf bixinta ah marka waxay ugu badan waxay helayaan waxa socdaalku muhiimaddiisu leeyahay midda taa laga tago waxay arkayaan dal kale maaragtay oo soomaaliya ka mid ah oo jabuuti walaalaha inay tageen nabadda looga wada nool yahay isdhexgalka ka jira iyo sida loo ciisheeyo ayada laftigeedu waxay ka mid tahay dadka wax nabdeenaya waxyaalaha ay indhaha ku hayeen oo maarkaysaa iyo jawigaa nabdeed oo aan meel la waardiyeynin oo qoryalala taagneyn waxyaalahaas marka waxay ka mid tahay in wax sahlaya dadka furaha oo ah nabadda inay wax badan helaan dhinaca puntland ayaa ka socday iyagoona u matalaya nabadinta gobolka ee lagu qabanayo jabuuti guud ahaanba waan ku wada soconay oo tababarku waa wada qaadanayna annagii maca bulshada aan matalayno labada maaragtay guddoomiye gobol iyo labada duq magaalo iyo bulshooyin kale waxgaradka sida haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba mar walba waxaa la qabtaa kulamo looga hadlayo nabadda gobolka adiguna gobolka muddo 4 sano ayaad soo maamulaysa maxaad is leedahay oo ay ku horgudban yihiin mise maxay la guuleysan lahayd la-adahay nabadda gobolka caqabada ka jirta deegaanka waxay ahayd caqabada guud ahaan soomaaliya oo dhan haraysatay bay ahayd si gaarana maaragtay wax ku gaara maahayn laakiin soomaaliya markii ay dirirtay oo qobo meel u cararay caqabadihii taagnaa oo in la turxaan bixiyaya ayay u badnaayeen inta badanna waxyaalaha caqabadaha jira waxay ku saabsanen ama daaqa ama biyaha ama deegaamada waxyaalaha la halmaal ah marka hadda caqabadihii waxay maraysaa maalinba intaan waxaan xalin karno oo wadahadal ku xalin karno maxaa yeele aniga mabda ahaan waxaan aaminsanaa dadka amaana in wax walba wadahadal lagu dhameeyo tiibaana maarka qorshaheeda ku jirin ilaa waag waxay ahayd qorsha howleedka aan dejinay oo aan u arkaynay in aan uga gudbi karno dhibaato kasta oo jirto in la wada hadlaa maanta waxay marka caqabada ugu muhiimsan oo tahay inaan ka hadalno midda aan la xalin karin inaan berri u gudubno saadanba u gudubno ilaa hadda jawiga hadda aan marayno oo ah in bulshadii maaratay isku soo dhawaansho fara badan u jiro oo maaragtay xagga bulshada ah waayo waag hore waxaa la dareemaya in kala xirnaan jirto in dadka qaar ay kala baqayaan in isbaara qalbiga ay jiro haddii xagga aad dhib kale uula kulmayo marka dabcan hadda waxaa la marayaa qofka hadduu qof intaa halkaan dhibaato ka geysa halkaa uusan ku gamba karin magaaladu magaalada gaalka waxaa lawada magaalo ama daafaheeda sida deegaanada kaleeto jariiban iyo goldugab iyo dhulka teedka lawada degan yahay maanta qof walba marka wuxuu ku jiifaa in wixii dhacaa oo hoostiisa mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan maamul walbaba iyo dadka bulshada meesha ku dhaqan marka wax badanna waa qabsoomeen wax badanna waa dhiman yihiin xaaladda gobolka iyo ammaanka haddaad dib ugu soo laabano sidaan ognahay magaalada gaalkacyo labada maamul ee puntland iyo galmudug ayaa ka wada arrimay qof walba gaalkacyo markuu maqlo waxaa kusoo dhacaysa magaaladii labada maamul ahayd ama labada guddoomiye adiguna muddo ay soo joogto oo kasoo shaqeynaysa ama haddaba waa ka shaqeysaa marka ma kuu muuqataa waddo gaalkacyo ay ku yeelan karto hal guddoomiye runtiis waa su-aal aad iyo aad u fiican marar badanna waa la weydiiyey waaga dhaweedna markaan joogna jabuuti su-aashaa mid lamid a ayaa warbaahintana weydiinaysay magaalo hal maamulo wada leh
طبعاً مقالو هل ما مول إن جالتها ويش في عندها وأنا أستان لكن واحد مدة وقت كان إن ضل وهذا كجر واحد للفدراليزم وحنا قريب كأه معرفة الفدراليزم كو ده عن دنا هل كان كوفرتي دقين دنا وقوي دقينهن سيستم كفدراليزم ما مول هرو كجر ما مول وقت دم بعض حق بالعودة مركو واحد على كنت على قصيدة الفدراليزم كل لغة هل لها طبعاً أما أفتي جود جوبر كل لغة هذا أما حل كلو وجهانه برلمان كسومالي أما ما لها كلام كي ماذا وبين نقطة لكن أركتيد وحي إلى مغطى وأرينكو حيران أرماها فدراليزم كما أرينكو حيران لكن أنا وحنا وحيران إن الوضع نولان شل هلو إن نبض له هلو إن مركز الجوي سلح قال له هلو إن قف كست ومارتي وهلي كرو إنه كله على هذا لأنك قالت إن جارسين هير كسوي أرماها كلاتو إن هل مجاله هل معمول يالتو هقول كهل نقطة أرماها سؤال محوي وأرمي الوقت اللي جريد وأنا سيد طبعا فدراليزم محير وهل قول een adinku isku dareen ka maamul ahaan iyo galmudug iyo buntaan laftirkeen inaad sameeyaan wadadii taas ugu gaaray waxyaalaha hadaan ka shaqeynayna muddo dheer aan ka shaqeynay sida hore aad xustay waxay ahayd nabadeenta wax kam yimsan aan ka shaqeyn lahayn ma jirto maxay waxaan badbaadinayna wadada iyo deegaanka dhibaatooyin badan baa dhici jiray dadka reer miyiga isla jiray ma arkaysaa shaqooyinkaasi markii wax yar bilaabadan way ballaaran jirtay wax aan ku kala dhex jirnaa hadaan anaga nahay maamulada labada dhinac inta badan wax way waa sida loo xasilin lahaa وسيد النبض وارت اللوجه اللي لها أرمى هاسن مركو حان لك عشان عقاش الديجان كأقول ريان سلادين تا ينبضون نذا يوحجرت كده لأن يلا ذي هوجينك بلش هذا سان لك عشان مركو أنت بدن واحد مدام قالوا هذا إني سوف هم يسوي لكن ميجا يهين ماله هذا حقول على عيان أيضا هذا وحن بالله إنه وعي جلين ولو هذا ميجا أضيع شهد من لو بي هذين قالوا والله إني وعي جلين تسمي ساسي تهدنا مرة بواحد على عيان مركو مرة بواحد على عيان لكن واحد روا إني قترتو أما دباته كيرات تيهورت إني مرة بكيرات يا هدف كينوبي إلا لجارو إن المشكلة دي مارتي وذا نولعش لجارو وده كأي جارا مركي واحد لبعتيه وسنقرج سلاس وبحين وجارو إنه محكمة قادو إنه دعوة قادو إنه ماله ومره وحلو تاسو بين هذا فين نبضنا الجوذا نولعه إن سلام ما نكلف تركي سادان سي هوس أقصى هذا لنا قال كعي والرأي كده عي إن دوين ونود لي من وده مال ودقنا له والرأي إن محا أيضا تاس بارتان دي كجرتين runtii baaritaanka processkiisu weli wuu socdaa laakiin waa garanaysa waxa wax qirtay oo waxii nabadiidka ha qirtay dhacdooyinkaana Soomaaliya oo dhan bay ka dhacan caalamka oo dhan bayna ka dhacan wadamada hadda dowladaha hormaray waa arta maalmo qirxaya ka dhaca marka anagu dabcan warbaahintu mar walba ay meeshii wax ka dhaca aad u sheesheen oo bunbuniya laakiin anagu waxay ahayd arin fajac iyo ugu nagu ah arintii alxamdulillah hadda hawlihiina markaas hadda joog waan doonayay laamaha amniga way shaqeeyeen heerkii rabay way ku sugeen laakiin waxa weeyaan wax mar nagu dhacay oo Soomaaliyeena ka dhacay adduunka dhana ka dhacay een ciidamada isku dhaafka ee gobolka jooga oo labada dhinac ka shaqeeya oo aan ogaan halkaas laga aasaasay iyo sidee ay u wada shaqeeyaan ciidamada labada maamo runtii ciidamadan meesha jooga military iyo police isku dhaafka ah waxay ahaayeen afkaarihii waayay hore markii mar nabadeenta markii la wada loo arkay wax maalkiisa la wada wadaagayo oo labada maamul ay wadaagayaan oo qarankana oo maartisa hoos imaanaya in la helaa marka ciidamadan waa xogga dalka Soomaaliya waxay degan yihiin magaalada waxayna ka shaqeynayaan nabad iyo xasiloonida cid gaar ah oo si gaar ah u isticmaalaysa majlis waxayna ka amal qaataan maamulada iyo saraakiishooda hoggaanka xogga dalka Soomaaliya laakiin waxa meesha uu jooga mandate-koodu waxa weeye in nabad sugan in xasiloonida ka shaqeeyaan waana sida la arki jiray xogga dalka Soomaaliya in mar walba ka shaqeeyaan nabadinta iyo markaysa iyo difaaca dalka iyo deegaanka een dhulka miyiga oo kala hadii aan eegno een waxaa jirta xaalado adag ayaa ka jira ee dhulka miyiga gaar ahaan dhinaca bariga iyo deegaanada fogfog ee magaalada ka durugsan oo meelaha qaar ceelal biyoodiyo iyo ay salaheen iyo abaari iyo dadka saameyn si weyn ugu yeeshay marka ayaga maxaa ka qabteen abaari waa run deegaanada hadda maartay waqooyiga bariga dhanka ah abaari waa goor si xun bay ugu dhacay laakiin alxamdulillah waa in hadda naqba jira oo barwaaqo jirta sidoo kale waa la dhaama xogaa culadaha meelahi ka soo bilaabdeen waagi hore intii dawladdii kacaanka iyo wixii ka dambeeyay iyo ilaa xilladaas oo dhan way marka meelahaas waa meelaha hadda wax ka dhacdhacaan marba lagu baxo oo la aado oo warbixinada la siiyo dadcan dad muddo dheer miyi ku soo dagaalamay oo nin walba ninkii walaalkii la dilay ninkii aabihii la dilay ninkii maartay wax reerkooda wax la gaarsiiyay oo iska qabo oo tim fara badan meelahaas u badan yihiin iyo ciidamo ay arkayaan meelaha joogjooga iyo maartay baadiyaha qaarkood iska wada hubaysan marka waxa aan wadna waa wacyigelintaas iyo in dadkii loo sheego la daadajinta maamulka maamul baajira hadii wax dareentaan ama hadii wax dhibna leen geysto dhanka kalena saasan ula macaamilnaa waxaan raanaa ciishta markii saarimiga iyo in la iska warqabaa in dadku ay fahmaan dowladnimadu ay mar allaala markii dhib dareemaan inay maamulkooda dacwoodaan maamulku waxa uu ka qaban karo uu ka qabto halkii ay markii hore fikrad ahaan uu qabay qofka reermiga hadii lagu dhibaatay adna wax dhibaatay marka
طبعا كاسا ساسا ملهن، لكن هدفك واحد وين رير ميجو إن هلان نورال في عن إن هلان جو يكون نورال إن ميري حوله كود داف سدان مارك تدك حوله سومالي لون حوله كتير سنتها لقاله هو بدن أنت بدن مركا إن له لون كود داف سنتها نبض إن كود داف سدان إن سن عبسين عاور رير كيس إنه سوه ينكره وهدفك يولك عن دنين إن تدك هلان مركا أنت على مرة وقت نبي قاعدنا ساعة قبض بدن مركا ليجود بعقبض بس كتير ماذا وأم حولها أمهم سنو هذا قبل كان كهين een sidoo kale gobolka muddooyinka ugu dambeeyay waxa ku soo badanayay jid gooyoyinka oo deegaano badan oo waxa jirtay jid gooyoyinka markii hore laga qaaday hadana dib ugu soo laabteen mas'uuliyadana adinkeedu ku soo dhacaysaa dadkiin maamulka gobolka anuu hadda dabcan waayahan ma inta xasuusto jid gooyoyin hadda dib u soo dhacay ma jiraan laakiin waan horan u qaadnay meelo macayn oo dhiman oo wada hadalada waxyaalaha qaar ka dhinaana way jiraan laakiin waqtigeeda iyo munaasabadeedan ayadana gaarsiin doona لكن أنا وحنا الله لوحنا نوحرنا أو أما جيت قوين كي واجي السياسة هان لسكو حري وان قاعدني وانا دمسترني لكن كلنا نحرجين يا وهذا الله يهوله بدن إني سعدان أيضا وهذا الله سانكو دمين دون نن جيت قوية دكتور وجيت كحري وأصو عن مالنا كتر سنة وهذا هذا السدية لجلس نن سكتو جو جيت جو استوى واحد عيدن كلو استي لو سمي إمام الله ده إن لا ما أرتي دجال ما هو السوق بتاعه وقف قاعد عذري قاتاسي مري الله هدي دعوه lamaha amniga joogan booliska joog militaryga joog nabsuuda joogta howlaha soo dhan waa howlaha lagu howlanyo maalmaban wax wa dhacayaan adduunka dhan maxaa muqdishada maanta aan joogno meeqa meelood wax ka dhacayaan muhiimadu waxa weeye wax ka hortag iyo ka dabatag ka hortagna oo hadda waan sha alxamdulillah waa badan yahay laakiin ka dabataguna ma liito oo hadii wax dhacaan waxa rabo in laga dabatago walila waxaan sida wax u dhacaan la wax iska warsada maamulka ciidankii marka jawiga hadda waxaad moodaa inuu sidaysa hore soo yar dhaamo waana ilaahi maadiis waana galad waxaana ma hadda iska dhamaan in alaal inta nagala shaqeynaysa nabada oo isugu jiraan bulshada iyo maamuladaba su'aal taska duwan hadii aan ku weydiiyo oo ku saabsan khilaaf idin ka dhex jira sidaan maqalnay adigayo duqa degmada gaalka ay xirsiyo subare wuxuu salka ku hayaa maxaa ka jira arrimahaas ma garanayo khilaaf gobolka degmada waxay ka mid tahay gobolka saad garanaysid asaga wuxuu hooyo u yahay degmooyinka hoos yimaada oo dhanba sida gaalka iyo hobyo koonfurta wixii ka jariiban aan ka deganahay iyo goldogob iyo deegaanka la haysto xarreer ah marka ma garan kara su'aashan sida ay u dhaceyso maxaa yeelay degmooyinka waxaa laga xukumaa gobolka marka khilaaf shacab baxsan anuu aan ogahay oo leeyahay degmadii iyo gobolkii ma garanayo ma la socda taas ma dabataatan ba ama gabi ahaanba ma jiro miyaa khilaaf aragti shaqo waa dhici kartaa qof inta la yiraahdo shaqada qabo oo si uu u fasiro laakiin khilaaf oo leeyahay deegaankii buu haraadiyo oo iska taagan tahay ma garanayo xarunta maamulka degmada uu ku shaqeeyay gaalkacyo labadii sano ee ugu dambeysay oo ay xirnay maxaa caqabadoo ka taagan maxayse sababaha ka dambeeya inay xiranta horta xaruntu waxay ku taalaa magaalada geeskeeda ah waana la furaa saacada shaqeey leedahay maalin dhowaanna saas oo kaleeta wuxuu kusoo qoray warbaahinta qof maaragtay xarunta gobolku way iska xiran tahay muddo dheer su-aashaas anaga marka laftigeena baaritaan hadda waxaan u baahnay inaan isweydiino waa maxay waxa keeni kara in la yidhahdo xarun dhan oo gobol gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo saddexaad laho xawaayaha simyaalaho lagu shaqeynaya in baraha bulshada layska soo dhigo layidhahdo way xiran tahay oo maantana marka adigana aad caddaatay inaad iweydiinaysid waxaan u malaynayaa inay tahay kutirkuteen magaalada ku jirta oo wejiyo badan abuurayaan marka dabcan ma garan karaa oo ciddii doonaysa inay ogaata sida u shaqeynaysa inay furan tahay dee dabcan suuxaa tagaan magaalada xafiiskan hala xiriiraan marka jawaabta taasaa ku filaanayso aad iyo aad ayaad u mahadsantahay gudoomiye waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga